dayax ka timid waddanka boqortooyada Saudi Arabia ayaa lagu soo warramayaa in la gaarsiiyay dadka ay saameynta culus ku yeesheen fatahaadihii uu sameeyey webiga, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne dureedkeeda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena noga soo warrama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad. Deeq raashin ah oo ka timid boqortooyada Saudi Arabia, gaar ahaan markaska Bin Salman, ayaa maanta waxaa loo qaybiyey qoysas gaaraya 800 oo qoys, kuwa oo ka mid ah qoysaskii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey. Deeqda raashinka ah ee ka timid markaska Bin Salman waxaa kormeerayay OIC-da, waxaana hawsha fuliyay hay-adda WAD. Deeqaybinta oo ka dhacday xaafadda Holowdaag ee Beledweyne, gaar ahaan iskuulka Al-Aqsa, waxaa goobjoog ka ahaa hannaankii deeqda raashinka ah ee ka timid markaska Bin Salman loogu qaybiyey qoysaskii fatahaadda Beledweyne ay saameysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka mid ah, iyo madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, agaasimaha hay-adda WAD oo ah hay-adda hawsha fulisay, iyo Dr Axmed Faarax Muuse, madaxa mashaariicda erga goboleedka ururka Islaamka xafiiskiisa Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixiyeen tirada qoysaska maanta ay wax siiyeen iyo nuucyada uu ka koobnaa raashinka ay maanta ay qaybiyeen iyo halka uu ka yimid. Maanta oo ay tahay taariikhdu 22 November, halkan waxaan ka qaybinay 800 oo qoys oo ay ku tabarucday dowladda Sacuudiga, ayna soo marsiisay markas Bin Salman, ayna kormeerayso munadamatu tacaawun alislaami ama OIC-da. Waxaa fulinayay hay-adda WAD ayaa fulinaysay dadkaas. Deeqdaas waxaa loogu talagalay dadka ku barakacay fatahaadaha. Waxaa waaye raashinku wuxuu gaarsiisan yahay 6,000. Maanta waxaan qaybinay 800 ilaa 6,000 oo qoys ayaana la gaarsiin doonaa. Qoyska wuxuu qaadanayaa 8 item. Itemkaasoo ka kooban 1,25 kilo bariis ah, 1,25 kilo bura, 1,25 kilo sokora, 2-3 lo saliid ah, 6 kilo timir ah, gasaca fuulku ku jiro oo 8 xabo ah, 8 kilo ah, 10 baasto, 10 kilo baasto ah, iyo bacda cabirkeedu yahay 4.5 oo aan rabno inay u okortaan dadku daadadka dhacaya iyo roobabka. Dadka hadda aan dooranay waxay ahaayeen dhanka qoraxsinka, sidoo kale barigana waan ka qaybinay, birina waan sii wadaynaa, saadambana waan sii wadaynaa. Ilaa 6,000 oo qoys ayaana gaarsiin doona haddii Alle. Waxaan rajaynayaa inay dadkii loogu talagalay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku doorannay dadka annaga gacantayna ku siinay, annaga u qaybinay. Waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo wasiirada wasiirka gargaarka iyo wasiirada iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha WAD-na, hawshaas ayaan fududeynaya. Anigoo ku hadlaya magacayga la yiraahdo Dr Axmed Faarax Muuse, kuna hadlaya ergay goboleedka ururka Islaamka ee Soomaaliya. Waxaan maantayto halka kan aan u taagannahay oo aan ku qaybinaynaa meeshaan oo ah iskuulka Al-Aqsa ee xaafadda Howlwadaag, magaalada Beledweyne. Waxaan ku qaybinaynaa qayb ka mid ah deeq ay soo dhiibtay hay-adda Malik Salmaan ee gargaarka degdega ah iyo arrimaha bini'aadannimada Riyaad ay soo dhiibtay, oo ay soo gudbinayso ururka iskaashiga Islaamka oo aan u hadlayo anigu. Deeqdaasi waxay ka kooban tahay 600 oo cunto loogu talagalay 600 oo qoys, oo ka kooban 6 qaybood ka kooban, ama 8 nooc ka kooban. Cuntadaas iyada ah goobtan aan ka hadlayo waxaa aan ku qaybinay maantay 800 oo qoys baan ugu qaybinay. Qoyskii waxaa la siinayaa waxa weeye waa 8 nooc oo cunto ah, oo kala ah 25 kilo oo bariis ah, 25 kilo oo bur ah, 25 kilo oo sonkor ah, 10 kilo oo baasto ah, 8 kilo oo digirta cagaaran ah, 6 litir oo saliid ah, 6 kilo oo ah timir, iyo teendho 4 mitir lagu dhiftay 5 mitir ah oo qoys walba 1 xabo la siinayo. Intaas baan waxaan reer walba siinay 800 reer, hal qoys aan ka siinay goobtan aan taaganahay.
goob kale maanta waxaan ku soo bixinay 1400 ayaan ku soo bixinay oo qoys baan ugu soo qaybinay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyay boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan markaska bin Salmaan hay'adda waad iyo waliba OIC-da maanta waxaan qaybinaynaa raashin looga timiday dowladda Saudiga markis malik Salmaan iyo OIC-na ay soo gaarsiisay waxa iguna qaybinayay waad hay'adda la yiraahdo iyo saacid labada ayaguna ka qaybinayay halkan goobtan joognana waada ka qaybiyay oo hayso Alle maadaas iska leh ilaa 6,000 oo qoys ayay ugu tala galeen deegaankan Allaah ayaan ugu mahadcelinaynaa oo nabadgelyada aan ku qaybeyno noo suuro geliyay waa ugu mahadcelinaynaa boqortooyada Saudiga deeqdan ay soo gaarsiisay dadka fataadu waxyeeleeyeen waxaana leenahay culayska aad u ballaaran yahay intan ka badan waa idinka rajaynaynaa waxaadna soo gaarsiinay si nabadgelyo ahaan annaguna dadka ku gaarsii doona hadii ilaahay raali ka noqdo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dadkii deeqdan sadaqaystay iyo OIC oo iyaduna gacan weyn ka geysato deeqdan soo gaarsiisay iyo waado iyaduna fulinta leh oo goobtan hadda ku suganahay raashin ka qaybinaysay deeqda raashinka ah ee ka timid markaska bin Salmaan ay loogu talagalay in loo qaybiyo qoysaskii ay saameysay fatahaadda wabiga Shabeelle Bretwayne uu ka sameeyay ayaa tiro ahaan waxaa loogu talagalay 6,000 oo qoys kuwa oo ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle sida daran ay saameyntii fatahaadda ay ugu yeelatay Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalsan TV, Bretwayne.